مناسبه قلن جبينتا جامعه ادمس يونيفرسيتي ee magaalada Borama ayaa wax lagu soo casuumay marti sharaf ay ka mid yihiin gudoomiyasha asxaabta qaranka Soomaaliland ee gobolka Awdal nasabada waxa goobjoog ahaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan halkaas oo dhaliilo kala duwan uga soo jeediyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dabcan duqa magaalada Borama oo isagu madashaasi dhex fadhiyay Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxa uu xukuumadda ku dhaliilay in aanay haba yaraatee wax shaqaalaha u qaadan kumayaalka arday ee jaamacadaha ka qalin jabinaya dalka halka maayarka magaalada Borama oo ka jawaabaya hadal kaga soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Awdal uu sheegay in uu qaadan doono ardayga ugu sarreeya jaamacadda Admas laga shaqaaleysiin doono dowladda hoose ee magaalada Borama taasoo ka dhigan in maayarka uu ka difaacayo eedaha iyo dhaliilaha xisbiga mucaaradka ee wadan uu ku hurgufayo mas-uuliyiintani iyagu madashaasi isugu kala jawaabayay ayaa iyaga oo jawaab iyo su'aalba goobtaasi kasoo kala jeedinaya waxay tilmaameen waxaan la yaabay madaxweynuhu min Borama ilaa burco qalin jabin buu dhex socday hal arday uu qaaday uu shaqaa siinayaana aanu kama maqlin idaacadaha mala arag mana maqal dad maqasheen iyo haddaad aragteenna dee waa ayuu anu maanta haddaan hayo oo mas-uuliyaddan haya hadal weeyaan xisbiga gobolka ee wadani markaan hayo waa hadal laakiinse madaxweynuhu ammaanadii ummaddu hayaa resourskii dalku hayaa arday qurux badan oo u waxa oo noocana markuu hor yimaado waa inuu wax ballan qaaday ahayd waa idin ogtiino waxbuu sameeyey oo shaqo qaran la odhan jiray oo halkuu sii marayay in jufa jufo laysku sii haysan oo akhirkii laysku jiidanayay baad arkayseen wixii shaqo qaran la odhanayay taasina waa nasiib darrooyin ka dhacay annagu maanta waxaan ballan qaadi karayno oo aan haynaa ma jirto mucaarad baan nahay dibaddaan joognaa hadday xukuumaddu joogto waxaan odhan lahaa waa barshan qofna allah ka yeelay wax ballan qaada oo wuxuun meelkan kaga dhawaaqa hadday cidi ka joogto weeyaan dee haddayna cidi ka joogin hadday cidna la canaanan maayo annagu se xisbiga mucaarad ahaan waxaan idinku soo kalahnay inaan hambalyaynidhaa intaa kadib magaaladeenna Borama qurux baa ka jirta nabadgelyaa ka jirta nabadgelyadaa ka jirta maanta waxay idin maqlaysiin habeennadan oo idaacadahan aad ka maqlaysiin jabhad baa halkaa u baxday tukalaa halkaa u baxday tureenuuraa baxday tu jibriyoonisaa ka sii horraysay waxaaba maqlaysiin waa nasiib darro weyn oo ku gadaaman xukuumaddan maanta joogta in gobolkii qalinka lagu yaqaanay quri lagu soo sheego waxa gaarsiiyey bay qabaan dadkaasi halkaa waxa gaarsiiyey ayay qabaan waxa halkaa gaarsiiyey ayay qabaan ugu dambayn hadalkayga waxaan ku soo afmeeri lahaa jabadahaas way nagu soo noqnoqdeen maalin kasti waa la sheegaa anu shalay toole waxaan tegay xafiiska gudoomiyaha golaha deegaankan tegay Saleeban Xasan Xaji waxaan doonayay hal su'aal inaan weydiiyo oo ahayd waan waayeysi nasiib darro war gudoomiye markaad xilka adigu timaado un maxaa jabhadaana naga daba keena jabhadaana maxaa keena markaa nasiib wanaagsan dee maanta wuu joogaayo waan weydiinayaa waayo waqtigii hore ninkii meedhana joogay dee anagu jabhadna maanaan maqal wax kalena maanaan maqal maantana waxaa la leeyahay kuwo maqnaayo hore kuwo kala ka daba baxay su'aashaasaan dee waa mas-uulkii nabadgelyada ugu sarreeyay degmada Borama inaan weydiino shacab baynu nahay waynu baqaynaa xaq baanu leenahay waxa doonayaa su'aal bii weydiiyo aad u qurux badan su'aashu way fiicnayd runtii inkastoo jeclaa inuu u joogo malaha u baxay baan u malaynayaa horta midi waxa weeye su'aasha uu ila soo socday iyo halkuu yimi waxay caddaynaysaa maamulka wadani ee gobolku inaanu horumarkaba la socon waxaan sameeyey xafiis cusub iyo hool cusub oo quruxda aad yaabtaan xafiiskii meeyarka waa soo raray oo qayb cusub aanu ku shaqaynay intii dowladda hoose timid way arkay baan umaleynayaa isaguna wuxuu tegey kii hore ka soo guurnay duugga ahaa marka horta halkaas way idii maadgaraysaa horumar baa yimi waxaan samaynay xafiisyo qurux badan oo waaxaha xataa dowladda hoose aanu u samaynay insha allah maalinta dambe uu iman doonaa waanan la hadli doonaa insha allahu laakiin su'aasha ula socdaadii doonaya inaan idin yar iftiimiyo horta arrimo badan oo waxaa jira xagga media anu kulley xilligaygii ama muddadii xilkan hayay mar baan ka dhaadhacay waxaan ku soo noqday
iyadoo suldaankii suldaan maqan yahay oo Itoobiya uu joogo dadkiisina uu la joogo halkana xooga caruuri ay wax yar sameeyeen oo maalintii ay hawshaasi dhacday waxa ku maqnaayo Uganda een horta mid baan cadeynayaa wax jabhad la ilaahdo oo gobolka ka jirta ma jirto xaqiiq markaan isku sheegno laakiin wax waa la kala taban kara tabashada uunba laga yaaba sida loo abroach gareeyay in lagu kala duwanaado waa la kala taban karaa beelaha dhexdooda wax kala taban karaa anigayga meeyarka wax laga taban karaa oo intaasi qaar badan iga cabanayaan cabashadu way iska jiraysaa laakiin sida bulshada loo qanciyo bay ku xiran tahay nuux kede telefishinka caalamiga star buurama